Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkeenni habeennimo. Waa maalinnimo isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaanu idinkugu haynaa qodobo aanu isleenahay waa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad daawateen barnaamijyada idii subaxnimo, kuwii galabnimo, iyo macluumaadka ay xambaarsanayeen. Dagaalkii waa sii kululaaday. Xisbullah waxay duqeynaysaa bartamaha Israa'iil magaalooyin ku yaalla. Beyruut ayaa mar kale Israa'iil ay duqeynaysaa, iyadoo weliba beegsatay meel la leeyahay waxaa ku jira ninka saddexaad ee ugu sarreeya ururka Xisbullah. Xaalku faruhu ka sii baxayaa. Maraykanku kumanaan askara ayay bariga dhexe u sii wadaan, diyaaradaha ayay ku sii qulqulayaan oo ay raacayaan. Wararkaas iyo wixii kaloo soo kordhay barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Ethiopia, Suudaan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladdan waa online. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn isteeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo ka daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka, iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay howladanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kugu dhowey IBS Bangi. Barto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkeenni habeennimo. Waa habeennimo isniina. Haddaba barnaamijka waxaynu ku haynaa macluumaad aad u xiiso badan. Dagaalkii Israa'iil iyo Xisbullah marba marka ka dambeysa wuu sii kululaanayaa. Xaaladdu farahay ka sii baxaysaa. Haddaba waxaa la leeyahay Israa'iil maanta weeraro kala duwan ayay qaadeen. Ilaa waxaa lagu qiyaasay 500 oo weerar ku dhowaad ayay Lubnaan ku qaadeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey goobaha ay duqeeyeen iyo sida xaaladdu tahay wixii laga qoray ayaan marka hore idin la wadaagayaa. Haddaba waxaa la leeyahay 500 weerar ayay diyaaradaha Israa'iil waxay ku qaadeen magaalooyin iyo tuulooyin kala duwan oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Waxaana la sheegayaa in ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhaawacmay waxay kor u dhaafayaan 1,000, dhimashadana 200 oo qof ayaa lagu sheegay. Haddaba waxay ballaariyeen ciidanka Israa'iil weerarada cadowtinimada ah sida halkan la leeyahay Lubnaan ay ku qaadayaan, waxayna bartilmaameedsanayaan goobaha ay ku badan yihiin Xisbullah iyo taageerayaashooda kuwaasoo ku yaala dhanka koonfurta Lubnaan. Waa weeraradii ugu adkaa abid ay arkaan deegaanadaas tan iyo bishii 8 Oktoobar, oo weeraro tuuriyo ah iyo gantaalo laysku rido ay labada dhinac isticmaalayeen. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan 1,100 saldhig oo Lubnaan ku yaala in ay weerareen Israa'iil ciidankeeda. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaanna waxay sheegtay 274 in ay dhinteen oo ay shahiideen, 1,000 in ka badanna ay weeraradaasu ku dhaawacmeen. Waa taa marka waxaynu ku jirnaa weli
إسرائيل انت ويرر او اي قادي ايو قوبها اي دوغيسي اي عدة اي بارتل ماميت ستي انت هسا مركوري قرينا كدبا وحان اسعونينا حسب الله يدونا وحا اي ماتا نكتك قليسي اي هالك اي وحكلا مريان حال كفره كسي سعودا وقادا حتى باولي وحي نو كوشرنا مركا إسرائيل ويرر كلي او اي قادي حتى با ايدان كا إسرائيل قلبتا وحي شيغين او اسنينة inay fuliyeen weerar dhinaca cirka ah oo ay ku qaadeen caasimadda Lubnaan ee Beirut hadaba waxaa la sheegayaa hay'adda wararka u faafisa Israa'il in weeraradaasi lagu bartilmaameedsaday mid ka mid ah hoggaamiyeyaasha Hezbollah oo lagu magacaabo Ali Karkey kaasoo la sheegay inuu yahay ninka saddexaad ee ugu awoodda badan ururka Hezbollah wariyaha telefishinka Al Jazeera wuxuu soo sheegayaa إن إذا مدى أمانكا لشيغي إن أي حرين ديغان كي ويرادا لغو سوق عضي أو أي غرحيو واوين كدعين وحانا أي كوتا لا ميشا لويراري نواحيغا مغالدا بيروت لنعا كونفورتا هادوا هيا لها عافيمات كوحي شيغين ويرار كا قلبتا قلن كي دن بردعي إنو سببي دماشو يلعوا دات رايدا أي كجران لنكا كالي وكالدا ورارك رويتريس ayaa sheegaysa in weeraradaasi lagu bartilmaameedsaday hoggaamiye weyn oo markaa ka tirsan ururka Hezbollah kaasoo lagu magacaabo Ali Karkey kaasoo markaa aan la ogeyn ilaa hadda xaaladiisu sida ay tahay inkastoo Hezbollah aysan faahfaahin xaalkiisu sida uu yahay hawshaas markaa Israa'il waa Israa'il ilaahu gamii saddexaad ee Hezbollah inay beegsatay Beirut koonfurta Lubnaan dhowr boqol oo qof ay dishay intaas ay dhaawacday oo ku galgalad wadadii aan noo xaray shiicadii nimankii Hezbollah aan caadiga ahayn Hezbollah iyaguna saacadihii la soo dhaafay way xoojiyeen weeraradii cumqa Israa'il meel leedahay bacnaha gudaha Israa'il ayaa la duqaynayaa xuduuddu waa la iskala soo tegey cumqi haddaa maqashid waa salka hoose gudaha ayaa la duqaynayaa macnaha Israa'il gudaheeda markan aa magaalooyinkii nagta laga gelinaya waxa qaylo iyo kala orod iyo wiishka digniinta yeeraaya waa yaabaysaa maxay ku qasbeen Israa'il oo dhan heegan buuxa in looga dhawaaqo oo macnaha xaalad degdega Israa'il oo dhan in la geliyo meel walbo Israa'il ka mid ah Hezbollah nagtay ka gelin kartaa hadaba marka Hezbollah wixii ay sameysay ayaan u gudbaynaa markaan Israa'il ka soo tagnay haye Hezbollah Al Jazeera waxay leedahay Hezbollah reer Lubnaan waxay iyaguna fuliyeen weeraro isxigxigay oo gantaala ah oo ay ku bartilmaameedsadeen cumqiga Israa'il ama Israa'il gudaheeda ayay weeraradaasi ku weerareen hadaba waxaa la sheegayaa meelaha ay weerartay Hezbollah inay ku jiraan goobaha Yahuudda xoogga lagu dajiyay ee daanta galbeed dhulka Falastiiniyiinta kuwaasoo la sheegay in ay markaa guryo fara badan ay maraafiicdu sida roobka ugu dhacday hadaba waxaa la sheegayaa in ay garaaceen sidoo kale Hezbollah buuraleyda Golan iyo Jiliil iyo magaalada Xayfa magaalada Akka la yiraahdo waxaana dhammaantood ay ku garaaceen gantaalaha markaa ayay ku dhufteen oo ay markaa ku holciyeen hadaba warbaahinta Israa'il ayaa sheegaysa in dab weyn uu ka kacay goobo la sheegay inay ku yaaleen saldhigyo ciidanka Israa'il oo ku dhow magaalada la yiraahdo Salfit waxaana la sheegayaa in sawaariiqda ay ku soo dhaceen xaafado kala duwan oo ku hareereysan waqooyiga galbeed daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta halka Yahuudda xoogga lagu dajiyay muujada xaal farxiyo ka baxay Hezbollah waxay u tagtay nimankii Yahuudda ahaa ee daanta galbeed jooga ee maalmahan tacaddi ku sameeyay Falastiiniyiinta meelihii guryaha looga dhisay ayay nagta ka gelisay waxay duqaysay buuraleyda Golan ee Suuriya laga haysto halkaas iyaduna siday taawud ugu roobkooga dhigtay meel kasta oo gudaha Israa'il ka tirsanna way duqays inta badan marka waxa leeyahay Israa'il jugteeda wax badan kama sheegto marka
guryo baaba'ay dab kacay meelo gubtay saldhigyo ciidan ayay tabinayaan warbaahinta Israa'iil. Haddaba xaalka saacadii la soo dhaafay halkaasuu joogaa adduunkuna say uga digayeen war sidee wuxuu jiraan waa la waayey. Haddaba wasiirka ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo shirka ku sugan qaramada midoobay ayaa shir deg deg ah isugu baaqay madaxda carabta ee kulanka weyn ee qaramada midoobay joogta shir duceed inay halkaa ku yeeshaan jaamacadda carabta arrinta kasoo korortay Lubnaan. Marka xaaladii caawa halkaasay joogtaa waxaa loo soo socda Maraykanka oo kumanaan askari u soo diraya bariga dhexe. Warar kalena waan idiinhayaa, balse waxaynu ku hakanaynaa qadar hayeysiis. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30ka X Hotelkii Caamir, macad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarreyso dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay macadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iideystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iideysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarreyso. Haddaba isqoristu way socotaa hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy. Waxaa dhammaanba bulshada reer UK rag iyo dumarba lala socodsiinayaa inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee keerka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad, dad ayaa habeenkii oo dhan shaqeyn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh wanaagsan waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqeynaya hay-ad u dhaxeynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraad si aad u heshid www.sanacareers. asxaabay meel kastoo aad joogtaan, waxaynu maraynaa gabagabada barnaamijkeenii habeennimo, innagoo markaa kusoo gabagabaynaynaa qodob aad u xiiso badan. Waa barnaamijka habeenka habeennimo. Maanta waxay ahayd maalinnimo Isniina. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa kumanaan askari oo dheeraad ah inuu u soo dirayo gobolka bariga dhexe. Sababtu maxay tahay? Dagaalkii ayaa kululaaday, xaaladiisu u lahaa meeshan inaan lugaha la gala ma rabo. Israa'iil se ugu waday, maanta waxaa leeyahay dhiiqadii oo lugaha la geli doonaa. Kumanaan askari oo dheeraada ayaa waxaa loo soo rarayaa bariga dhexe si markaa ay u ilaaliyaan danaha Maraykanka iyo Israa'iilba, inay markaa ka ilaaliyaan Xisbullah. Haddaba markaa ay tuso warbixinta sheekadan laga qoray, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa maanta Isniin ah waxay sheegtay in Maraykanka uu u diri doono tiro xaddidan oo ka tirsan ciidamo dheeraad ah wuxuu u dirayaa bariga dhexe, iyadoo xaaladda isfahmi waaga iyo dagaaladu ay sii xoogaysanayaan gobolka bariga dhexe. Haddaba waxaa la sheegayaa in cabsi laga qabo in dagaal aad u weyn uu ka dhaco gobolka bariga dhexe, kaasoo saameyn weyn ku yeelan doona dowladaha gobolka. Waxaana la sheegayaa in Maraykanka uu arrinka aad uga soo horjeedo. Haddaba warbixinta wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka waxay leedahay uu jeediyey Major General Bart Ryder, ninka la yidhaahdo oo saxafiyiinta la hadlayay, in ciidamo dheeraad ah oo Maraykan ah ay u diri doonaan gobolka bariga dhexe si markaasi ay ugu biiraan ciidamadii Maraykanka ee horey u joogay halkaas. Haddaba wuxuu sheegay in uu halka ay u tageen in xaaladda ay la socdaan, balse wuxuu diiday tafaasiil dheeraad ah in ay ka bixiyaan sababaha ciidanka dheeraadka ah ay u geynayaan halkaas inay weerarayaan Xisbullah iyo in kale. Waaye marka u jeedaan Maraykan ciidan kale uu soo wadaa, meeshaa la iskugu tagayaa. Markaa sheekadii way sii kululaatay. Caawa meesha xaalku marayo iyo sida nagta la isaga geliya waa u jeedaan. Beri waa kasii dari doontaa leeyahay, saa dambe waa sii socon doontaa. Israa'iil Beyruut maanta way duqaysay, Xisbullah waxaa laga sugayaa inay soo salaanto Tel Abiib. Xaal ma sahlana. Wixii warar ee soo kordha la socda barnaamijyadaas, waxaadna ku xirnaataan barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna.
mawaadiicda ay wararku halka ay ka yimaadeen ama masaadirtooda. Fadlan barnaamijka like gree oo share gree meel kastoo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ha iloobin subscribe saaro YouTube-ka, Facebook-kana follow gree si mar walba barnaamijyadeena aad ugu xirnaato aad u hesho. inta aan mar kale barnaamijkan la mid ah ku kulmayno asxaabay meel kastoo aad joogtaan.